assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh daawadayaal kusoo dhowaada warkii magacaygu waa saadiq cabdiguumbe qodobada wararkana waxaa ka mid noqon doonaa wasiirka xogeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyey heshiisyo ee dowladda federaalk ee soomaaliya ay kala soo saxeixatay qaar ka mid a waddamada jaamacadda carabta beelaha banaadiriga ah ee lagu magacaabay ee soomaaliyeed ayaa bannaanbax ka ogay magaalada muqdisho ee caasimadda dalka soomaaliya kuwaasoo ku muujinaya in laga qadiyay dhanka awood qaybsiga dowladda federaalk ee soomaaliya iyagoo dowladda federaalk soomaaliyana ugu baaqay inay xaquuqdooda usoo celiyaan. allaha u naxariista ee magaalada muqdisho ee caasimadda dalka soomaaliya waxaa ku geeriyooday majaajilistihii caanka ah cali hiiraan oo muddo saddex beri ah ku xanuunsanayay magaalada muqdisho. wasaaradda caafimaadka ee maamul goboleedka puntland ayaa ka hirgelinaysa magaalada boosaaso ee gobolka bari wacyigelin ay dhanka caafimaadka ka samaynayso iyadoo markaasi muujinaysa in caafimaadku yahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee la doonayo dadka in lagu dhiiriyo. jumciyadda qurumaha ka dhexaysa ayaa iyana shaaca ka qaaday islamarkaana walaac ka muujisay inaan gargaar la gaarsiin karin koonfurta dalka soomaaliya iyadoo taa ku macnaysa inay dagaallo ay ka socdaan meelaha qaarkood. daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka, haatanna isagii oo fidsan. wasiirka xogeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee soomaaliya mahad maxamed salaad ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey heshiisyo ay dowladda federaalk ee soomaaliya la soo gashay waddamo ka mid a jaamacadda carabta iyadoo markaasi la sheegay inay doonayso in dowladda federaalk ee soomaaliya inay dardargeliso arrimaha siyaasadda ee dalka soomaaliya. warbixin almurtaasi ku saabsan waxaa magaalada muqdisho nooga soo diray waryahayaga halkaasi noogu sugan. wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda soomaaliya mudane mahad maxamed salaad ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib socdaal uu ku soo bixiyey waddamo ka mid a waddamada carabta kuwaas oo uu kulamay iyo sharar kula soo qaatay madaxdii halkaas uu kula kulmay. wasiir ku-xigeenka oo saxaafadda kula hadlay magaalada caasimadda soomaaliya muqdisho kadib markii uu ka soo degay garoonka diyaaradaha aadan cabdulla ayaa sheegay in sharar muhiim u ah soomaaliya uga soo qayb galay waddamada carabta waddamadii socdaalada uu ku tegan ay ka mid ahayd masar iyo uu sheegay inuu kala hadlayay sidii iskaashi dhaba iyo xiriir caalami u dhex mari lahaa dowladda soomaaliya iyo dowladaha waddamadii socdaalku uu ku tegay. waa kan wasiirka oo ka warbixinaya waddamadii socdaalku uu ku tegay shirarkii uu ka soo qayb galay. arna xir inaan dul marno safar shaqoon ku tagnay dalka masar, gaar ahaan magaalada qaahira, oo isugu imaanayeen wasiirada arrimaha dibadda dalalka carabta. qodobo dhowr ayaa looga hadlaya shirkaas oo ay ka mid ahaayeen dalalka soomaaliya, south sudan, bariga mushkiladaha ka jira lagu falanqoonayay, sidoo kalena lagu diyaarinayay ajendaha shirka madaxda waddamada carabta iskugu tegi doonaan kuwait aakhirka bishan. socdaalkan wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda soomaaliya mudane mahad maxamed salaad uu ku tegay waddamadan ka tirsan carabta ayaa ku soo aadaya xilli wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda soomaaliya isagana waddamada dunida uu socdaallo ku maraya kuwaas oo uu ku sheegay inuu ku doonayo wasaaradda sidii ay u xoojin lahayd iskaashiga caalamiga ah iyo xiriir qoto dheera oo dowladaha dunida soomaaliya la yeelato. cabdinaasir maxamed cali, kalsan tv, magaalada muqdisho. jumciyadda qurumaha ka dhexaysa qaybteeda gargaarka ayaa shaaca ka qaaday inay walaac ka muujinayso xaaladda dalka soomaaliya, gaar ahaan koonfurta dalka soomaaliya oo iminka ay ka socdaan howlgallo kala duwan oo ciidamada federaalk ee soomaaliya iyo kuwa taageeraya amison ay ka wadaan qaybo ka mida koonfurta dalka soomaaliya iyagoo dagaal kula jira xarakada al-shabaab. sidaa awgeed waxay jumciyadda qurumaha ka dhacaysa ay shaacisay inaan gargaar la gaarsiin karin dadka u baahan in gargaarku uu gaaro. maxamed dadhoore ayaa warkan nooga diyaariyey isla markaana halkan nooga soo jeedinaya. warbixin ay soo saartay hay-adda qaramada midoobay u qaabilsan isku dubaridka arrimaha gargaarka ee marka magaceeda lasoo gaabiya la yidhaahdo oja ayaa lagu sheegay in shaqada gargaarka ee soomaaliya ay halis weyn haysato, gaar ahaan koonfurta iyo bartamaha soomaaliya halkaasoo dagaalo ay ka bilowdeen. warbixinta ayaa waxaa lagu tilmaamay in hay-adaha gargaarka ay iminka ka fikirayaan sidii loo qorsheyn lahaa gargaar gaarsiinta degmooyinka ay ka dhaceen dagaalada u dhexeeya ciidamada dowladda soomaaliya iyo kuwa amison iyo kooxaha shabaab.
sida oo jacay carabowde waxa ay rajaynaysaa in maamulka loo sameeyo meelaha laga xoreeyay shabaab si fursad ay ugu hesho in halkaas gargaar ay gaarsiiso gaar ahaan dadka barakacaya oo dhibaato badan ay qabsatay. Dhowr magaalo oo ku yaalla koonfur galbeed dalka Soomaaliya ayaa la sheegayaa inay galeen gacanta ciidamada midowda Afrika iyo ciidanka dowladda Soomaaliya. Meelahaas ayaa waxaa ka dhacay barakac dadka iyagoo baqdin ka qabay rasaasta la isku ridayo. Sidoo kale waxaa jira boqolaal qoys oo dib ugu soo laabtay dhowr magaalo oo ku yaalla koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Xudur halkaasoo shabaabku ay ka baxeen. Dadkan ayaa magaalada ku soo laabtay iyo gacmo malan kadib markii dhowr sano dibadda magaalada ay joogeen. Magaalada Buulaburto oo ku taalla bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan, ayaa ka mid ah goobaha ciidamada midowda Afrika ay gaareen iyo kuwa Soomaaliya. Dadka ayaa badankooda la sheegayaa in dhulka kaymaha ay u baxsadeen iyagoo rasaas ka baqanaya. Magaalooyin kale oo ku yaalla gobolka Shabeellaha hoose ee koonfurta Soomaaliya, halkaasoo ciidamada midowda Afrika iyo kuwa dowladda ay ku sii siqayaan, ayaa laga sii barakacayaa. Koonfurta Soomaaliya, hay-adaha gargaarku kama shaqeynayeen 4 sano ugu dambeysay sababo la xiriira xarakada shabaab oo gacanta ku hayay inta badan deegaanadaasi. Waxayna u baahan yihiin, haddii laga xoreeyo sida warbixinta lagu sheegay, in mar kale hay-aduhu halkaas ay dib u yagleelaan saldhigyada ay ku lahaayeen si howlaha gargaarka loo sii ambaqaado. Maxamed Maxamuud Doore, TV-ga Kalsan, London. Allaha u naxariista mijaajilistihii caanka ah ee Soomaaliyeed Cali Hiiraan ayaa ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya isagoo muddo 3 bari ah ku xanuunsanaa magaalada Muqdisho. Waxaa warkan magaalada Muqdisho ka soo leliyay wariyahayaga halkaasi noogu sugan. Allaha raxmad ee Cali Hiiraan oo ahaa abwaan caan ah mijaajiliste hal abuur, heesa, mulaxan, marna ahaa macalin iskuul ayaa jimcihii maanta ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Mijaajiliste Cali Hiiraan ayaa muddo kasoo shaqeeyay qeybaha kala duwan ee warbaahinta Soomaalida, gaar ahaan wuxuu hadda ka tirsanaa telefishinka Universal, iyadoon uu kasoo shaqeeyay TV-ga Kalsan xaruntiisa magaalada Muqdisho. Wiilka u dhala Cali Hiiraan ayaa TV-ga Kalsan u xaqiijiyay geerida aabihii, wuxuuna noo sheegay inuu marxuumka isbitaalka Banaadir ugu dhintay cudurka macaanka ama sokorta. ku dhintay aabahay ahaa Cali Xasan Aadan oo loo yaqaan Cali Hiiraan, oo runtii ka tirsanaa saxafiyiinta magaalada Muqdisho ka howlgala, runtiina kaalin muhiima ka soo qaatay idaacadaha magaalada Muqdisho, kana soo shaqeeyay idaacado badan oo ay ugu horeyso idaacadda Shabeelle oo ka howlgali jiray markii igu tiilay suuqa Bakaara xarunta Global laga soo bilaabo 2006-kii. Waxaa kasii horeeyay Raadi Cabdiqaasin uu ku shaqeyn jiray. Maanta halkan ku dhintay, qof kastana way dhimanaysaa kulna sun daa'iqatul mowt. Isbitaalkan waxaan keenay muddo 3 bari ka hor isbitaalka Banaadir keenay, adiga dadaalo badan oo dhaqaatiirta isbitaalkana la sameeyeen, waxaas oo Ilaahay subxaana watacaala oofsaday aabe oo intan ku xanuunsanayay. Geesta kale waxaa tacsi tiraanyo leh u diray qaar ka mid ah ehelada iyo asxaabtii uu la soo shaqeeyay marxuum Cali Hiiraan. Marka hore waxaan leenahay inaa lillaahi waa inaa ilaahi raajicuun. Waxaa naga dhintay xubin muhiima oo ka tirsanaa fanaaniinta iyo bahda saxaafadda kulli intaba isugu jiray Cali Xasan Aadan Cali Hiiraan, Allaahi raxmo Ilaahay ha u naxariisto, aan leenaa marka hore. Marka labaad, anigoo ku hadlaya magaca dhammaan shaqaalaha Kalsan TV, waxaan leeyahay mar labaad inaa lillaahi waa inaa ilaahi raajicuun, Ilaahay ha u naxariisto. Cali wuxuu ahaa nin qaran oo ahaa qaranka ayuu ka dhintay. Si tiiraanyale ayaan ugu tacsiyeynaynaa dhammaanteen shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan baxda saxaafadda. Waxaan ugu imaa tacsi aad iyo aad u kulul oo aad iyo aad looga naxay walaalkeen Cali Hiiraan. Tacsida ku imaatay aadaa uga naxsanahay dhammaanteen ummadda Soomaaliyeed, keligeen nagama uu tegin, wuxuu ka tegay ummadda Soomaaliyeed, dhammaan ummadda Nabi Maxamed. Marka wuxuuna ahaa shaqsi aad iyo aad caan u ah oo meel walba adduunka laga yaqaano. Runtii aad ayaan oga xunnahay geerida naxdinta la ay ku timid walaalkeen Cali Hiiraan oo muddooyinkii ugu dambeeyayna ka tirsanaa TV-ga Universal. Runtii waxaan haatan halkan aynu joognaa inaan ka qayb galno aaska Cali Hiiraan oo ah qof aad iyo aad bulshada dhexdeeda muhiim ugu ah. Cali Hiiraan, Allah u naxariisto dhammaanteen oo naga wada dhintay. Waxa meeshaan isugu yimid oo joogana waa fanaaniin
وريال يا أبوان يدت سوماليات على هيران رنتي سفي عنو يقيني الله يا مجا عشاق عليها تي في كالسن حنلاقينا هيوان كقب قادنا أزكيسة أنت دمنا كقب قادن دونا من موجان دونا إن شاء الله عرورتي يا حاسكي وكتجي مر البحر نقن دونا نبوح دونا بوسكي على هيران وكالسن كجيرها دولا هدمو الهيران ayaa dhowr jeer oo hore aad ula xanuunsanaa sokor hase ahaatee waxa uu ahaa mid marba marka ka dambeysa soo fiicnaanay hase yeeshay ugu dambeyntii maanta waxa uu u dhintay isbitaalka banaadir magaalada muqdisho cudurka sokorta oo in muddo ahaayay abdacasiis ali guuleed kalsan tv magaalada muqdisho beelaha banaadiriga ee soomaaliyeed ayaa banaan baxyo waxay ka ogeen magaalada muqdisho caasimada dalka soomaaliya iyagoo markaasi ka caawanaya in dowladda federaalka soomaaliya saamiga ay beesha ku lahayd laga qadiyay warbixin amuurtaas ku saabsan waxaa magaalada muqdisho nooga soo diray cabdinaasir maxamed cali qowmiyadda banaadiriga oo ka mid ah beelaha dega gobolka banaadir oo iyadu muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda federaalka soomaaliya ka tirsanaysay cabdaalad dari ku aadan dhinaca saami qaybsiga dowladda federaalka soomaaliya ayaa maanta waxa ay degmada xamarweyne ay ka dhigeen ballanbax ballaarankaasi oo ka dhan ahaa dowladda uu hogaamiyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud issoobaxaasi kadib ayaa waxaa saxaafadda la hadlay dhowr xubnood oo ka mid ahaa qabanqaabiyaashii issoobaxaasi cumar shariif jeeg oo ah guddoomiyaha qowmiyadda banaadiriga ayaa sharaxaya ugu horeyn waxa sababay isusoo baxaasi waxaa isku soo baxay qowmiyadda banaadiriga oo ay maanta muujinayaan dhibka iyo dhibaatooyinkii muddada 22 sano loo geystay waxaa maanta annaga aan iskugu soo baxnay inaan rabbigii subxaana wa tacaala aan tuugno sababtoo ah ilaahay koonkan asagaa nagu abuuray koonkan ilaahay asaan la keensaday asaan aaminsannahay annaga haddaan maanta beesha caalamkii aan u cabaadnay ee aan u muujina cabaadkeena aysan noo soo jawaabi weysan haddii dowlado kasta cabaadkeena aysan noo soo jawaabi waayeen oo nala tusaya kalsooni daro in goboladeenna la dhaco in been laga sheego goboladeenna war annaga banaadirna la yidhaahdaa banaadiri dadku ku aftirsadaannahay laakiin waxaana lagu gumaadayaa ama lagu baabi'inayaa waxa waaye dadkan dad meel hubaysan ma aha wasiir ku-xigeenkii hore ee maaliyadda ee xukuumaddii maxamed cabdilaahi farmaajo mukhtaar sheekh oo isna goobtaasi ku sugnaa ayaa sheegay in ay kalsoonida kala laabanayaan dowladda uu hogaamiyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud isagoo u sababeeyey cabdaalid darre uu tilmaamay in uu hormuud u yahay madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya xanaaqiini banaankan la soo baxnay waa caraysannahay intaas waa soo bannaanbaxaynay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud waana ogyahay asagoon madaxweyne noqonin annaga inaan bannaanka la taagnayn xaqdaraana lagu hayaa waxaan sugaynay madaxweynaha markuu qabto in xaqayni aan helno madaxweyne waxaan rabnaa garsoore cadaalad inaa noqotid si kastaba ahaatee muddooyinkii u dambeeyey ayaa waxaa soo baxayay beelo fara badan oo ka tirsan soomaalida kuwaasi oo dhalinyaro ka sheeganaya dowladda uu hogaamiyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud cabdisaq aadan qoslaaye kalsan t v muqdisho magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool waxaa laga furay xarunna lagu daryeeli doono agoonta iyadoo markaasi ay iska kaashadeen dad u ololeeya arrimaha bini-aadinimada faysal jaamac ayaa warkan magaalada laascaanood ka soo leliyey maamulka golaha deegaanka magaalada buuhoodle ee maamulka khaatumo iyo state of soomaaliya ayaa shir jaraa'id maanta ku qabtay gudaha magaalada buuhoodle ee xarunta gobolka cayn golaha deegaanka waxay ka hadleen waxyaabihii qabsoomay muddadii ay jireen iyo hadal ka soo yeedhay dhowaan mas-uul puntland u magacowday gobolka cayn waa kuwa qaar ka mida golaha deegaanka oo shirkan jaraa'id qabtay dhowr iyo toban sannadooda iyagoo tirsanayay ama sheeganayay deegaankan wax allaala waxay u qabteen aanu jirin allaala waxay u qabteen aanu jirin iyaga waxaan leenahay marka hore waxaan u sheegaynaa maamulka puntland waxaan u sheegaynaa gogolla waad ku dhawaaqdeen hanjabaadna waad ka dambaysiiseen labadaasina wax israaca ma aha mar dad ka jawaab weydeen oo dowladdu ka jawaab weydeen waxaanu arkaynaa arrinka baala saabka uu ku hadlay miday isku ogaayeen ama uu ka turjumayo maamulkiisii taa waxaan leenahay laba casaad u qabatay
waa markii ugu horeysay oo golaha deegaanka ee maamulka khaatumo ee magaalada buuhoodla ay ka hadlaan faragelin ay sheegeen in mutanaan ay ku hayso gobolka cayn. Axmed maxamed nadiif, Kalsan TV, buuhoodle. deegaanka el huur oo ka mid a gobollada dhexe ee dalka soomaaliya isla markaana ka tirsan ximan iyo xeeb maamul goboleedka ayaa waxaa laga hirgeliyey xarun caafimaad oo la sheegay in dadku ay si weyn ugu baahnaayeen, waxayna ka mid tahay dadaalada kala duwan ee maamul goboleedkaasi ximan iyo xeeb deegaamadiisa uu ka wado. Waa kana wariyahayaga daahir faarax oo warkan nooga soo diray halkaasi. xilli dhowaan maamul cusub oo la magacbaxay shabeellaystayd looga dhawaaqay gobollada shabeellooyinka ayaa arrintaasi waxaa soo dhoweeyey. maamul goboleedka ximan iyo xeeb oo ka arrimiya qaybo ka mid a gobollada dhexe ee dalka soomaaliya, madaxweyne ku-xigeenka maamulka ximan iyo xeeb cabdi maxamed suldaan axmed nuur oo maanta shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay magaalada cadaad ee xarunta maamulka ximan iyo xeeb ayaa waxa uu soo dhoweeyey maamulka cusub ee dhowaan looga dhawaaqay gobollada shabeellooyinka. madaxweyne ku-xigeenka ximan iyo xeeb cabdi maxamed suldaan axmed nuur waxa uu sheegay in xilli hore loo baahnaa in maamulkaasi la dhiso, balse xilligan ay soo dhoweynayaan ku dhawaaqitaanka maamulka cusub ee shabeellada dhexe iyo shabeellada hoose. saxaafadda iyo qalabka maaragtay warbaahinta aad baan usoo dhoweynayaa. waxaan leeyahay shirkii daraad ka dhacay maaragtay magaalada afgooye ee gobolka shabeellaha hoose oo lagu dhisahayay maamulka shabeellooyinka, annagu haddaan nahay maamulka ximan iyo xeeb aad iyo aad baan usoo dhoweynaynaa. maaragtay waana mar horeyna ku aqoonayd haddiiba maamul laba la dhisahayay in maamulkaas la hormarsho xaq buu lahaa, waayo waa laba maamul oo deris aada u ah caasimadeena maaragtay ku dhow. sidaa darteed dadkoodu waa dad isku mida, waa dad maaragtay muddo badan maaragtay soo wada noolaa, isku degaana, isyaqaan. anagu waxaan leeyahay aada iyo aada baa loogu maaragtay loogu guuleystay in maamulkaas lagu dhawaaqo. dhinaca kale, cabdi maxamed suldaan axmed nuur, madaxweyne ku-xigeenka maamulka ximan iyo xeeb, waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey qabanqaabada maamul sameynta gobollada dhexe ee dalka soomaaliya, taasi oo ka soconaysa magaalada muqdisho ee caasimada waddanka soomaaliya. waa rajaynaynaa gobollada dhexe inuu ka dhismo maamul mid ah oo loo dhan yahay oo dadka deegaankaas ku nool oo walaalaha oo isdhalay oo si walba inay maamul mida dhistaan. ninna keligii meel uu taagan yahay iyo koox meel ila taagan ninna wax ku tari maayo. sidaa darteed waxaan aada iyo aada iyo aada usoo dhoweynaynaa ragga dadka ku hawlan, waana ku gacansiinaynaa intay tabarteena. aada iyo aada baan u danaynaynaa in maamul mida laga dhiso gobollada dhexe, waayo dhibaatada badatay iyo maaragtay qalaasaha ka jira waa maamul la-aanta.
هذا كان يكسر بحيم ذحوين كحجين كامامل كحمني يحب كوه دان سودوين تامامل كشبه اللي استيت يا واحد يكسر هذه سا حل دوان مامل كاسي لوجا دواقي لبذا قب شبه الله ذا دحيه شبه الله ذا هوسة داير فار أحمد تيفيكا كالسن عدد مقالدة بوساسي حارون تقبل كباري وحاك الصعداء وسرد عافمات كواي كوادا مامل قبلات كبنتلان وعي قلين اي كدون اي صدات كايني قارسي سو عافمات كسان يدو مركز سياء دادال كوادا قدها مقالدة بوساسو عبد الناصر داعد ايا واركان انوغا هيا مقالدة بوساسو وزارد عافمات كدولادة بونتلان ايا ماتا مقالدة بوساسي حارون قناعسيات كبونتلان كبلاوضي وعي قلين لحر تعذر كماليريا دا كاسي بعيدي لصودا في وجريو ذي تتقاري تتوقف سيدو نو حقيقي ماذا حمل ليريا ذو زارة عاثمات كدولة بونتلان دكت عبد الكريم حسين حسن قار كم إذا مسا جديد ووين يكوي على مقالة بوصا صايا ما تقود بدي سلاة جمعها وحلوغا حلي سيدي ذاتك وقو براروغ لهايين عذر كاسي وقنا هرتق لهايين شيخ عبد الرساق حسين وكم إذا علماء بونتلان أيا ما تدتك كسوقي بقل سلاة جمعها يا مساجد كإبراهيم يا مقالة بوصا صوغو هرين ويفتيمي فإذا ذا إلي ذا كورتق يستعذر كا داودا فيرها حاسس كا عفك شخصي سهل اسبارو لسداوي ومن الدين وعفماتك وشيء مهم وحيالها تقال ليس كبارا وحاكم بذا عضر بذا بعيال فقدعاء إلا كبارو إلا داوي إلا تلال إلا شيء داو شرعة الإسلام كاقبته هذا وحال الآن مو فافياء ومالينا هذا ملاريا ذا طلق كبضل العقلان بالغو بارا ميلو البدولة دوادق نبي الليل اسبتال الذي يوحي برايبتك بالغو بارا مركا محاضرة إن عناية جركي لسيو الله إسبارو هاي الملاريا ذا خطر بالله ذا عضر بس كحنا كينا قشا كبت كي قشا بنكاريا سكوحيالا بذا عضر بلا بيكينا مركا محاضرة ربا نظافة ورتع عثمان ونوي حفرية نظافة الوقت دار دين ترنو حين عمر يسا نظافة وحاكم نظافة وحوية طهور شدر الإيمان طاهر نمضي نظافة وحوية وإيمان كبركيس مركا يالنا الدين تدل بلغة إلا الذين دين تأتي إلا الدين مشكلة وحاطت كين إسباران أمر ربا عروس ريت الله على المر ربا وحالغي أبا ميد ولادة إلا المايا لكما أنت الله لا يبقى كجرة إلهي نبقى فسأل بي خبيرة تخاتير تعرف إلا ويدي سوما تخاتير مسلم على لنا أيها إلا ويدي يدى الله إسلام على قصر وخارة الله لكي لكينا هو تخاتير تلوى مسلم اسبتال الذي مركان بكون المين وقل سنة واستوين إن شرق التأتي دا يوحالغي أبا ينو كويلة نختار نبضى عن علم الله كويلة المطلع مركو نختار كيف سنة فرمشة إلا داوي ربان روا الشيخ محمد هروس ايا دكي الصلاة الجمعة كذب وحاوت المامين دية الإسلام كيسن كهر إيمانين مسالح لذاتك وحول السيدو كلذاتك ويفتيمي تلابوين كلدوان إلو غهرتي كرو عذر كمال رياضة أصحاب رسول الله واستوين ايا تابعين تي كله قبلوا دكتر متعي والله لا ما يستطيع يا دوين يا لإسلها وحش دامالا تنى بغادير تقالا كريمة كينين عالم علماء إسلام وليه إسلام فربدن بعالم كتقل دول فربضاً با إسلامية وانا نستوية مركز ملاري وين نقالنا وليان ويسكد وين نظافة دالة إلى الانجري واليسكد باري جيري واليسكد وين جيري عدركم مرنا واسوسي هذا مرنا واير هذا واسوسي هذا ليري إلا إيوز تدروغ فاولا مطيقوي رادين انت الله هو إما قال دينا إيوان بيلا عافماتك الله كياني dad dhowr kuuna waa laga daweeyay oo isbitaalada la xireereen waana badan yahay waa loo jiifaa marka in biyaha la nadiifiyo kadeecada laga ilaaliyo qoyaanka la iska nadiifiyo ee muxuu ahaayey guryaha la iska buufiyo dadku shintara waa markana caqaataan qofkii aanu sida isbitaalada tago intaan weeyaan maqsuudku insha allah intaana shareecadu dadka ay ku dhiirigelinaysaa waxba kama qabto marka naxam shariicada in la ilaaliyo lagu dhaqmo islaamku dadnimadiisa garto waa waajib laakiin daruuriyaadki islaamku wixii islaamka masaalix u ah iyo diinta islaamku u dhisantay masaalixda kama hor dhowaado diinta islaamku mufsadada iyo diinta iyo lugooyada iyo tacadiga iyo diinta la qiyaamaya iyo iyadoo geed kale loogu soo gabado iyo taasay diinta diinta islaamku laakiin tadaawu iyo nolol iyo tabadi iyo raashin iyo midda diinta islaamku ma diinta tana waa shay mamuur oo sharcada ay amrisu dadduniista weya wasaaradda caafimaadka dowladda puntland ayaa muddooyinkii u dambeysay waday dadaalo fara badan oo dadka ku nool magaalada boosaaso looga baaraya cudurka duumada loogana wacyigelinayay sidii uga hortagi lahaayeen cudurkaasi kaasi oo tiradooda ay ugu dhinteen muddooyinkii u dambeeyey cadaalada telefishinka caalamiga ee kalsan magaalada boosaaso magaalada ceerigaab ee gobolka sanaag waxaa gaaray gaadiidkii lagu dhisay wadada isku xirta ceerigaab iyo somaliland
iyadoo wadadaasi muddoba lagu mashquulsanaa sidii loo dhisi lahaa isla markaana la sheegay inay dhibaato weyn ku qabeen dadka iskaga goosha ceregaba iyo Soomaaliland inteeda kale. Gaadiidkan ayaa waxay noqon doonaan kuwa lagu dhisi doono wadadaasi. Wariyahayaga magaalada ceregaba ee gobolkaasi Sanaag ayaa warkan inoo haya. Magaalada ceregaba ayaa waxaa maanta soo gaadhay qalabka dhismaha wadada isku xidhaysa gobolada Sanaag iyo Togdheer, qaybtii loogu talagalay in ay shaqada kasii bilowdo dhinaca magaalada ceregaba oo ka kooban 3 iska rogooyin, 3 cagfaha waaweyn, hal booyad iyo hal baabuur nooca xambaarayaasha ama jiidayaasha loo yaqaano. Gaadiidkan oo mas-uuliyiin iyo guddida wadada ceregaba kaga hortageen magaalada Duleedkeeda ayaa waxaa madashaas ugu horeyn hadal kooban ka jeediyay Maxamuud Aadan Dheri oo ka mid ah xubnaha heer qaran ee xukuumadda umar cawday dhismaha wadadan. Waxaa farxad ay noo tahay ilaah baa mahadaa leh qalabkii oo soconaya inay ila barbar taagan yihiin oo ay wada istaaran yihiin oo ay diyaar yihiin oo aanu idinku soo wareejinayno guddidii ceregaba, maayarkii, bara saabkii iyo dadweynihii reer ceregaba inaanu idinku soo wareejinayno. Gudoomiyaha guddida wadada ee gobolka Sanaag Boqor Maxamed Boqor Axmed oo isaguna halkaas ka hadlay ayaa wuxuu yidhi, waxaan soo dhaweynaynaa maanta gaadiidkii loogu talagalay inay ka qayb qaataan dhismaha wadada Boqor Ceregaba ee ay keentay madaxda iyo guddiga sare ee heer qaran ee dhismaha wadada loo qorsheeyey iyagoo ka tarjumaya hindisihii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Siilaayo uu ka dhameeyey ballanqaadkiisii qaybtii koowaad annagoo ah reer ceregaba. Maayarka ceregaba Ismaaciil Xaaji Nuur oo isaguna halkaas ka hadlay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa, muddo badan ayaan lahayn khayr waajib, waxaan filayaa ceregaba waxa la bilaabay oo la sameeyey 1926-kii intaa waxa la lahaa khayr waajib. Maanta Ilaahay ku beegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo waxaa isaguna halkaas hadal kooban ka yidhi bara saabka gobolka Sanaag Axmed Maxamuud Geelle Dacar. Waxaan leeyahay way soo socotay socotay qalabka waa ka ceregaba dhexan gisay, waa annaga guddoomeyna, waa annaga bilaabayna haddii ay tahay xukuumadda uu hogaaminayo Mujaahid Gacmad Cali Xasan. Shacabkii reer ceregaba waa kuwa dalagyada taageeraya masuuliya si iyo dibadba reer Sanaag waxaan leeyahay barbarkay ka baxda waa bakayda qaran. Si kastaba ha ahaatee qalabkan wadada ee soo gaadhay ceregaba iyo weliba madaxweyne Siilaayo oo la filayo inuu berri kasoo dego garoonka diyaaradaha ceregaba ayaa waxay u muuqataa bilowga rajada dhismaha wadada ceregaba oo ah shayga maanta degaha bulshada reer Sanaag inay maqlaan ugu jecel yihiin. Waa Maxamuud Axmed Cali, Kalsan TV, ceregaba. Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabaynaa warkii tan iyo warka mid la mid ah. Inta aan ku kulmi doono waxaan idinku dhaafaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatuh.